maanta oo kale 20 Juunyo waa maalintii qaxootiga adduunka. Waxaa la sheegay in ka badan 108 milyan oo qaxooti ah ay raji ka lahaayeen gurigooda meelka fog. Waxaa la xusaa sanad walba 20 Juunyo taariikhda la doortay waxay leedahay qiimo astaan ah oo xoogan sababtoo ah waxay dib u xasuusinaysaa saxiixii heshiiska la xiriira xaaladda qaxootiga. 1911-kii konton sano kadib 2010-kii oo ah maalinta ugu horeysay ee qaxootiga caalamiga ah waxaa loo dabaaldegay si loo xaqiijiyo muhiimadda soo dhoweynta iyo kuwa caalamiga ah lagu qasbay in ay ka baxaan guryahooda iyo dalkoodaba. Maxamed Roberto, Universal TV, Roma.